barakacayaasha ku nool duulaadka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sidoo kale tana xarun ku meel gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed ayaa dadka barakacayaasha ee halkaas ku nool waxaa laga soo tabinayaa xaalad aad u daran iyadoo xilligan roobabkiina ay daayaan sidoo kale tana xanuunada dunida ka jiraan bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro sida uu ku soo warramay wariyaha halkaas nooga soo warrama Maxamed Eeq Serjito ayadoo ay curaday bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya qeyladhaanta ka soo yeeraysa dadka barakacayaasha ee ku jira xariyaha magaalada Baydhabo dadka barakacayaasha ee kaamka isdhoornoy waxay ka mid yihiin dadka sida baan u saameeyay dhibaatooyinka nololeed ee xilligan jira haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaashaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinkooda ilaahay gargaar laga faday isin gargaar seen ka fadahayna Latiyada nin dhar baahanna sidii unna nin gargaar faday irsaagdi iyo nay biyo iyo nay balaaska iyo nay waa ka ay dhulku ay faday nin jirbooddooda dheelqaaga wal wariiriyaa wal kastin aamahay anay walaaqasay ilaahay jeej ee gargaar ka helno fadaan kuutu ay ka tirsana isdhuurta meel guru wax degna sanadkan aan afar degna Kalau mereka dengan afar sen senat nak terus apa ni afar eh? Tetapi dan mati dah fikabu, beli mati mari ku kau nak ada fadi, rom mati arn bahfad ni beli. Mereka ini tak diri, mati gaya nak ada nak ada fadi. Mereka rom kalau bawa ini rom orang asli, tiada sama fak bal balang orang ni kan ni, alai le, walau saya cuma bahu, alai le, alai langgeng langgeng tu tu guna kagap. Korang lihat unga kap, kau mah kau segarlang, askin segarlang. Aje alugang eh, orang tu luka ramah sih dah lekar, belant roba gas eh bas. Kira, orang mah garukor. Dapat tu mai wah ilahi biye, wal ilahi insinan adem alas, lagi orang tu dapat tu mah dafau. Wal bani adem bahanai, ogi kuno ni bahanai, kamu mal karga belant merugdo iyal kung adio. Antara loko tabe bongkai lembah, mai lembah, mirkala lembah, bayhau, guru doa lah kubur ikan malam tiada loko itu awal kerja dah semakap, awal kerja dah so high set, murid lainu, rajin ker mirkala aku galau malah ilan lama sen, ya gabarkan kamp kentrug, tangkala, dama atuh doa belasih agak, langkas tabas doa anfasre, tangk ilahi ku opsi doa mesti ilahi lugu ya sehaga. Wariyeyka kaamka kasugni ilaahay og unalay og gudoomiyaha kaamka isdoornoy aadan liban ayaa baaqiyo binaadnimo u diray dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe iyo dhamaan muslimiinta inay la soo gaaraan waxyaabaha ay ku soo maan bulsho dalka dibadiisba saameey oo muslimiinta eedan ku baaqayeen wadanka naga jarada dabaatay ahay saas daraadiye Gaya kerjasama itu mengharapkan langki sihir hakad, kerjasama itu abu gaya kerjasama kantong helas. Langki mengikir ke, bagaimana usaha itu kukan lahayo, gaya kah amayo, ambil lidung betul betul, betul betul kau sena helai. Jogi, abu batu wala langki kadal leher, wala nak kadalna, jogi bawa langki guru ayah mink, wala lagi. Asyidah minggu apa aku berdoa, aku kuras kedaf. Ilahya gergar aku fada, wali fada ane, dulu tu kafir kerbau, dulu tu dah, dia tu semua. Inca badan haruin keberkayaan magalada bayi dewa ayah lagi diremaya, halatan nololai do adulita. Mana jirto wah kalmah, odawan lagi arsiyai. Muhammad Qasir jitu, RTN TV, bayi dewa.